السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي يدا قيمة يقدر انت نقا مضانو ملك استواد دافها عالم كاكاقنو شينسي كاستادي داوانا يصبو وعنو وناكسن هدي تقول انك اقور نصوب غدو وحنو كاعصر انينا تسكريب تسار تسيما شير قريس صلاك تنات صار هدبا وحابرها بلوشد وقول انت سوينو قبصدي قيري دا ولالك ناكس وقور لويتكو قيريو ديسانو warar xaqiiqo aan ku soo xigeenay goor dhaweed ku geeriyooday magaalada Muqdisho hadaba waxaan bulshooyinka Soomaaliyeed ku codsanayaa inay walaalkeenu duceeyaan Ilaahay qabriga uu waasiciyo kitaabkana umidigta uga dhiibo waxa aan tacsi tiiraan yel aan la wadaagayo bulshada Soomaaliyeed uu ka baxay ehelkii iyo qaraabadii hadaba bulshooyinka Soomaaliyeed wax badan ayay walaalkeenina madadaaliyay oo inaga qosliyay balse maanta tii Allaah u timi waana inaga hooseeyaa waxaan idinku codsanayaa inaad si iskuude jira ugu ducaysaan in Ilaahay qabriga uu waasiciyo kitaabkana midigta uga dhiibo jidka siraadna Ilaahay lac ku dhaafiyo waxaan idinku codsanayaa oo dhammaantiinba inta maqalkaygan uu gaari doono ee Soomaalida إن أود دعيسان وهالبر فاتحد الله وضمره إن لا يقبل قوم نوريو سؤالها نوفض دايو هذا بقى إن بدن أياه ود دعيسان إنسان غسل كيسة إيه ود من مدى دالة إيش قال برنا استري سهيا أنا مشكورة بدن كفرين مركز وجهي كيسة فرحة إيه غسل كوكو ده هاي هنا دود الدعوتان أذبح ولبا أو إن هيا دلا وشرتين balse maanta wax kale uma awoodno maanta waa uu naga hooseeyaa waxaanu kaliya u awoodnaa inaanu si wada jir ugu ducayno waa geyiga Soomaalidana aan ka wada ah ajiga su'aal uu wada garanaysan hadaba waxaan ku codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baan ku soo celcelinayna inaad walaalkeen si wada jira oo Soomaalinimo iyo waliba Muslimnimo ku dheehantahay ayaad ugu wada ducaysaan hadaba waxaad wada ogtihiin inuu maalmihii la soo dhaafay ku xanuunsanayay Muqdisho balse ay ugu timi maanta tiisii saacadiisina ay gaadhay hadaba naf waliba ma dhaafto saacadeeda Ilaahayna quraankiisa waxa uu ku sheegay kullu nafsin da'iqatun mawtuha ilayna la turji'un naf waliba way dhadhaminaysaa geerida marka xaggeega ayay soo laaban doontaa waa lagu wada xukuman yahay geerida qof walbana way sugeysaa qof walbana xilli ayuu leeyahay balse waxa xilligiisii noqotay ajiga soo walaalkeena oo majaajilaysta weyna ah oo geyiga Soomaalida joogta siqiir iyo kabiir dhalinyaro iyo waayeel iyo cuqaal iyo qof walba oo Soomaaliya ku hadla uu garanayo oo caana ka ah geyiga Soomaalida in badanna dadka Soomaalida ka soo qosiyay ama soo madadaaliyay balse maanta ay tiisii noqotay qof walba waa uu dhadhaminayaa geerida waana u dhimanayaa balse saacadiisa ma dhaafayso waana lagu kala horeynayaa geerida balse way kala xanuun badan tahay marka aad qof aad garanayso oo wali fiidiyoyadiisa YouTube-da ku jira oo in badan uu ka qoostiyay in badan oo waliba baraha bulshada ay iska taqaaneen oo aad wadaba garanaysaan u dhinto waa maanta waa maalin murugale oo waliba geyiga Soomaaliyeedna ay wada dareemayaan murugada iyo waliba waxyaabaha walaalkeen lagu xasuusan doono majaajilaysii caanka ahaa iyo waliba qosolidii iyo waliba waxyaabuhu masraxadii nagu soo bandhigi jiray waa mid aan qalbiga bini'aadamka iyo qalbiga Soomaalida toona ka baabi'i doonin waa xasuus ayay nagu wada reebaysaa qof waliba waa uu ka murugoonayaa balse waa xaqtan qofna lama dhaafiyo qofna lagama caafiyo balse qof waliba waa mid ina wada sugeysa waxaan Ilaahay garajeenayaa isaga yeeti dhimatebe inuu qalbiga uu waasiciyo jidka siraadna helac ku dhaafiyo kitaabka midigta uu ka siiyo inta kale xanuunsanaysana waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay caafiyo hadaba waxaan ku soo celcelinayaa aan ka codsanayaa oo ay codsi iga tahay maanta inaad walaalkeenu wada ducaysaan in Ilaahay qabriga uu waasiciyo in Ilaahay jidka siraad helac ku dhaafiyo hadaba dadka Soomaalidu waa wada garanayaa majaajilaystaha caanka ee Soomaalida dhexdeeda caanka ka siqiir iyo kibir qof waliba waa uu garanayaa balse maanta waxa uu nooga baahan yahay duco balse wax kale inoogama baahna waxaan idinku codsanayaa inaad hal mar wada ducaysaan oo si wada jira aad murugadiisa iyo weliba dhibta iyo weliba geerida isaga soo wajahday aad isaga la wada qaybsano
وأنو وذا دعين أهل كي يا قرابتي وكجير يدينا إن أينو لم رجونو أتصنع إن دمان تاني نجا وذا بحي أشخاص هذا بع إتجارك هم وبحين أو حاوك بحي سوماري دوردن وحاو حا شخص سوماري ده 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 عن كاس زين ودوق نهيبة تد بدن كقصدين شري أول بدت بدن هم دارين شري أو ميالك لا دوم ككرا النار هذا بع دتك سوماري ده وحان هذا الكي يكوس على علنا يا إن أدو الدعاء سام ولكن إلى هين قبر جوا سعيو كتاب كم دكتور ودي بجت كسران دكوا هلا عقول دافيو إلى هاي وكرديكو هذا بق وحان الكوات كين يا سومالي دوردن مركز سوى هدكتو إن أد ولكن هو الدعاء سام سوى ذي كيرة أو ولبا أد أم وجسان إيه الكي قرابة دي وكسوى كيدين إن أنا كل قط كبحين وكبحي بشرة سومالي دوردن هذا وحان كعط سنين دولا لكن هو الدعاء سان هذا وحان كجت جيا دمانتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يدلهان تيم بيه.